dayactirkan inaan maanta bilaawno waxaa culays weyn nagu hayay aniga shakhsi ahaan igu hayay burburka wasaaradda ka jira iyo burburka maxkamadda ka jira labadaba maxkamadda sare saan saadaad u ogtihiinba labada dhismaba taariikh qadiimi ay leeyihiin burburkiina waxaa soo gaaray dhibaatooyin badan maxkamadda sare alxamdulilah waad aragteenoo waa noo dhisintay dadaal weyn baa la geliyey hay-ooyin caalami baa lala xiriiray ilaahay mahadiisa maxkamaddii sare hadda dayactirkeeda waa noo dhammaaday waa lagu shaqaynhayaa waxaa kale ayadana noo hirgelay jidkan oo maxkamadda iyo labada wasaaradood soo galayay dayactirkiisa markaan aan xafiiska imaadeba aan ka wada shaqaynay maxkamadda iyo labada wasaaradood oo jidkan aada u jeediino mutaleelka la dhigo hadda aadka u fiican waxaa kale marka culays weyn naga hayay labada wasaaradood dhismaha ay wada leeyihiin burburka gaaray aada soo aragteen waxaan isku daynay inaan u raadino dhaqaalo lagu dhiso waxaan u yeernay dad muxsiniin ah oo dalka jooga oo shirkada ay ka mid yihiin aan weydiisanay in la dayactiro meelo badan aan galnay saddexdii sano ee barkii aan soo dhaafnay hal maalin lagama fadhiisanin si loo heli lahay dayactir alxamdulilaahi waxaa noo hirgashay inaan helno dhaqaalo lagu dhiso anigoo la xiriirnay safaarada iyo beesha caalamka maadaama aan ognahay dakhligeena dowladda inuu aada u yar yahay kulamo fara badan baan ka galnay ilaa marxalad aan soo gaarno qiib ka mid ah xafiisyada kor meelo ka mid ah inay soo duntay meelo badan baa u qaylo dhaaminay aan leenahay shaqaala halkan ka shaqaynaya oo labada wasaarad ay isku jiraan haddii dhibaato gaartana meeshan inay dhibaato gaaraysa aan ka cabsinay waxaa alxamdulilah noo hirgalay inaa hay-ooyinkaas caalamiga naga caawiyeen dhaqaalihii lagu bixiyey dib u dayactirka markii aan dhaqaalaha helnayna waxaan isku daynay broseskii iyo habraac ay lagu dhisi lahaa inaan marino nidaamka dowladda Soomaaliya ay u degsatay oo la mariyo qandaraasaha dadka la siinayo si loo helo daahfurnaan iyo isla xisaabtan barnaamijkaas oo hoggaaminaysa wasaaradda maaliyadda habraacaas oo bal iyo wax la jiraan qaatay alxamdulilah hadda waxaa ku guulaystay kambani Soomaaliya ay leedahay oo horena waxa u dhisay la yaqaano rikoorkooda la yaqaano inay dhisaan marka dhismaha insha allaahu waqti dhow bilaabanaya labada wasaaradoodba waxaana rajaynaynaa ugu badnaan saddex bilood laba bilood iyo bar inuu ka soo gebagaboogo waxaana ahayd arrintan qorshe bilowday markii aan xafiiska imaanay ilaa hadda qorshe socday wey waxaana maanta ilaahay ugu mahadcelinayaa aan wasaaradaha iyo wasiiradooda iyo shaqaalahana aan ku bogaadinayaa in maanta noo hirgashay in aan dayactirkii aan dhagax dhigno oo haddii aan ka tagno labada wasaaradoodba aan ugu tagno waxa oo raad ah laba sheeya ugu muhiimsanaa dal horumarkiisa dad in la dhiso wasaarada khubaro iyo dad badan oo la dhisaa jooga waxay soo saartay wasaaradda cadaaladda khaas ahaan shuruuc fara badan ay aada iyo aada ugu dadaashay oo shaqo badan ay qabatay
وزارة الدين طبعا هي وزارة أوقاف أرمها الدين وأيضا مركي لقى صوت تقوى دي شعب وينها مركي لقى صوت تقوى أيضا وحل سارا سياسة إلى لنت الدين أيضا وحل سارا وزارة عدالة دان سرين تشرعي يوهر قلنت سيوي هل سارنته لابد أن وزارة وحي أساس ويهين مجتمع إسلام أو عدالة كردسان إن لهلا يا لابد با أي وحل سارين يهين دادال نوال موجيه وإن شاء الله وحين مركز تبو كد دادال يان إن شروع ذا دالك لسو سارا يو أي مركز تبو وافق سنادان شريعة الإسلام كه في مقاصد الشريعة.